qoborro ku yaala tuulada xaanshooley ee hoos timaada degmada Jowhar ee gobolka Shabeellada Dhexe ayaa lagu aasay gudoomiye ku xigeenka amniga degmada Jowhar Allah uu naxariistay Abwaan Xasan Barow Bocor oo kaalin weyn ka soo qaatay dib u dhiska degmada iyo deegaanada kale ee gobolka Shabeellada Dhexe Abwaanka ayaa ku geeriyooday magaalada Jowhar ee xarunta dowlad goboleedka Hirshabelle waxaana salaada janaasada lagu la dugtay isla magaalada iyadoona aaskiisa loo qaaday dhinaca iyo tuulada xaanshooley oo ka mid ah tuulooyinka hoos yimaada degmada Jowhar ee gobolka Shabeellada Dhexe mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Hirshabelle gaar ahaan ka degmada Jowhar ayaa ka qayb galay salaada janaasada marxuumka lagu la dugtay Jowhar kaasi oo ugu horeeyay duqa degmada inna lillahi wa inna ilayhi raji'un gudoomiye ku xigeenka amniga gobolka Shabeellada Dhexe iyo gudoomiyaha dhalinyarada gobolka ayaa si kooban uga hadlay taariikh nololeedka marxuumka geeriyooday ninkaasina abwaana oo aad u wanaagsan oo bulshada wacyi geliya oo si fiican maartay uga shaqeeya arrimaha bulshada ayuu ahaa xilliyadii dambana wuxuu ka shaqeynayay arrimaha amniga nin aad iyo aad u wanaagsan oo aad iyo aad maartay aniga hawlkar u ahaa ayuu ahaa wuxuu ahaa nin aad iyo aad u dabeecad fiican bulshada dhaqankiisuna aad u wanaagsan yahay nin aad iyo aad loo tabi doono ayuu ahaa runtii ninkaasi door muhiim ayuu ka soo qaatay bulshada degmada Jowhar iyo guud ahaan gobolka Shabeellada Dhexe oo ahaa nin hal abuur ah nin arrimaha bulshada aad ugu shaqeeyo wuxuu ahaa tiir weyn oo annaga noo ahaa udub dhexaad naxariis janna allah si allah u naxariisto dhammaan maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe iyo guud ahaan shacabka reer Jowhar waan ugu tacsiinayaa iyo ehelkiisa iyo qaraabadiisa waxaan leeyahay ilaahay ha u naxariisto adduunka in yar waaye cumar guxurbaynta city waad ku mahadsan tahay daawashadaada inaad nagu soo biirto wax lacaga kaagama baxayso keliya waxaad u baahan tahay inaad follow saarto boggeena Facebook ama aad subscribe dhahdo janaalkeena YouTube adigoo bartilmaameedsanaya City Somali TV and Radio la jaanqaad warbaahinteenna oo hel warar iyo barnaamijyo adiga ka hadlaya.